kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno hadba waxyaabaha ku soo kordhaa xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka qodobada barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doono waxa kamida madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed iyo masuuliyiin kale ayaa booqday degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose maalintii shalay iyadoo dadka deegaanka ay aad uga cawdeen ciidamada dawladda ee halkaas ku sugan oo muddadii ugu dambeysay dhibaato xoog leh ku hayay deegaanka dadkana dhibaato badan u geystay hadaba arrimahaas iyo sida xaaladda ay noqon karto booqashada madaxweynaha kadib ayaan barnaamijka idin kugu haynaa waxaa kale barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka oo iminka bilaabay inay soo gaaraan magaalada London iyadoo 12ka bishan oo si rasmi ah shirka Soomaalida u furmi doono hadaba shirkaas iyo qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono iyo sida ay Soomaalida ay tahay inay qodobada ilgooni ay isaga eegaan ayaan barnaamijka ku faaqidayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo maanta istuudiyaha aan ku soo dhaweeyayna injineer Axmed Warsame Abtidoon oo nooga yimid Sheffield barnaamijkana in badan nagala qayb gali jiray isagoo halka ku sugan soo kale barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay oo isna London soo gaaray Colonel Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo ku magac dheer 007 oo ah khabiir dhinaca militariga soo kalena ku takhasusay arrimaha siyaasadda dhammaantood waxaynu ka wareysan doonaa arrimaha shirka London oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay London u yimaadeen daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga dhowow dad waxaa timid degmadaadii waxaad u timid shacabkaagii oo ku jecel ku soo dhowow mar koowaad mar labaad mar saddexaad waxaan ka mid mareere oo xasan farmaajo ay maahay mareere iyo maxamed cumar dhaxli ay maahay jeclaantiina u soo dhiiqda u soo birbiri hadii khayr ay khamsata waxaan maxan geeyaa oo qorax leh ya maxan geeyaa qorax leh ay dacina ina khanin dal dumiye tiis ala yelin dal dhaqa tiis ala dayo مدن مدحويني مقالة عن ربك هاي إلهي بقى يا انت تشوك وحن أم لينا يا مقالة قدهيد دور إسبارة دحتا ويا مقالة قدهيد دور إسبارة دحتا برنان كادات بحضان وركيد برنا وحلقة قبطانا مجرد ما مولانا كتشيرين أو وحكا قبكرين ayagii markaan u tagnay waxay leeyeen waxaan qaba karnaa male maamulki madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan is soo dul saarnaa waaye waddankii wanaagiisii iyo beerihiisii iyo sharaftiisii iyo dowladnimadiina meeshaan ay taalaa se u shaqeysana waa la laayahay maashaad aad aan u faraxsanahay annaga dadkeega maamulkaaga waxaan suuq qabna hoos aan u dhaqan doonaa haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabano dowladda dhexana ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay madaxweyne markaan hadalkiina dhageystay saddex arrimood yaa ii soo baxday waxa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay waxa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay saddexdaasna aasaas waxa uu ah cadaaladda maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool iyada kuuma noola meel aan cadaalad lahayna ilaahay ma karaameyn ilaahayna waa u carooday dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqeynayso dib u heshiisiin dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu ilaahay yiraahdo ma maqlaysaan wiilashayda laga bilaabo maanta hadduu ilaahay yiraahdo qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha waa dowlad shacab rabitaan shacab ku timid weeye
awoodan idinka askare anagu ma lihin anagu waxaan inahay adeege min maqlaysan waan idin adeegnaa kaliya waxaan idin adeegnaana waa afar sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo waa dimuqraadiyad haduu shaqo fiican qabtana waa joogi haduu shaqo xun qabtana idinka bixinaya waatay daawadayaal waxa daawanayseen degmada Afgooye booqashadii madaxweynaha dawladda federaalka uu ku tagay iyo waftigi ballaarnaa uu hoggaaminayay iyo dadka deegaanka sida ay uga cabanayeen ciidamada magaca dawladda federaalka ku jooga deegaankaas ee dhibaatada ba'an ku haya dadka ku dhaqan gobolkaasi gaar ahaan degmada Afgooye waatay barnaamijka sidaan hore idin kugu sheegay waxa maanta istuudiyaha ila jooga oo marti igu ah Engineer Abtidon iyo Cornel 007 oo aan filayo inay wax badan kala socdaan xaaladda Soomaalida iyo dhibaatooyinka iminka aan u ka hadlaynay. Waata Abtidon madaxweynaha wuxuu tagay shalay farmaajo isaga iyo wafdi ballaaran Afgooye dadkii waa arkaysay say u cabanayeen. Arinta maxay dawladdu ka qaban kartaa dhowr jeer hore Xasan Sheekh baa tagay dadku wuxuu u sheegay inuu ciidanka ka cishanayo oo dhibaatada ay ku hayaan ka joojinayo wali way sii socotay hadda farmaajo waa markii ugu horeysay Afgooye uu tago markii la doortay kadib arintan maxay dawladdu ka qaban kartaa baad isleeda farmaajo nadaar markii ugu horeysay waad mahadsantahay aad iyo aad aad mahadsantaa adiga ee team kaagaba sida wanaagsan aad meesha nagu soo dhaweysay aad baan kaaga mahadcelinayaa hadaan su'aashaada u soo noqdo horta meeshan gobolka shabeellada hoose sii sabo gobol ay muddo dheer dhibaato haysatay waxaan wax hadda bilowday maaha in badan beelaha meesha ku dagaalamayay maleeshooyin dad ah ayaa waxa la yiraahdaa waa ciidamo qaran baa meesha dul la dul keenay maleeshooyinkaas dhibaatooyin fara badan bay geysteen waxaad maqleynaa hadda maqleynaa cabashada meesha taalla way ka dhibaatadu intaana way kasii badan tahay waxaa jirta horta waa maro wixii ciidamada lagu sheegay dowladda ama mataqaana meesha ciidan ahaan u joogay saasay dhibaatada ay mataa dadku uga cabanayaan dhinaca kale dadka dhibaato kale ka haysato waxa weyn imanka shabaabka ahaa ayaa iyaguna halkaan u fadhiyo saas dadka iyagana u baadaya waxaa kaloo jira dagaal kale oo qarsoon oon hadda aan la sheegin ayaa meesha ka jira oo ah dagaalkan ay nimanka reer galbeedka qaasatan Maraykanka uu meesha ku dagaalamayo oo saan la socono beledoogla joogaan halkaas ayay maal ooti meesha agteeda ayaa askari kaga dhintay marka gobolku dhibaato weyn baa haysta maxay dawladdu ka qaban karaysaa dawladdu runtii anigu waqtiga hadda xaadirka wax badan bay ka qaban kartaa isbalihii balse mida muhiim ah in loo baahan yahay waxaa aad iyo aada muhiim u ah oo dawladda laga rabaa in ay maleeshooyinkan laga qaado meesha oo la keeno ciidamo isku dhaf ah ciidamo deegaanka laga qoro dadka deegaanka ciidamo ay leeyihiin midda kale waxa igu maqaala ciidanka dawladda meesha jooga inay qabaayil u kala degan yihiin ayaa iyadana igu maqaal ah waxaa loo baahan yahay waxaa inta meel la isugu keeno la xareeyo ciidan laga soo saaro midda kale fursad fiican bay dawladdu haysataa hadda meesha ciidamada reer galbeed ha jooga waa la caawinayaaba layidhi shirkan hadda la dhanka dhacaya ayaa aada looga hadli doonaa war laga soo saari doonaa laakiin dawladdu waxa ugu horreysa hadda laga rabaa inay maleeshooyinkan meesha ka qaado waataa waa mahadsan tahay Colonel Maxamed Ismaaciil 007 waxaa tahay khabiir military siyaasadana wax badan baad kala socotaa Soomaaliya xaalkeeduna waad ogtahay ciidankan dhibaatada ku haya degmadaas oo dadkii ay cabanayeen oo madaxweynihii uu dadka hortooda ka sheegay askarigii isbaara dhigtay inuusan ciidankiisa ka mid ahayn ciidankiina way barteen dadkii inay isbaara u dhigtaan dhacaan dhib u geystaan maxay dawladdu ka qaban kartaa baad isleedahay aragtidaada walaahi waxaan u arkaa horta arrinta marka la eego wax qabashada siiba arrinta dhacdada ka dhacay Afgooye iyo guud ahaan shabeellada hoose horta marka ugu horreysa arrintu aad bay u sahlantay ani aragtideyda iyo markaan hab security iyo military u eego policy-ga uu military ku dhaqmo ama hay-adaha u sarreeya xukuumaha ay u dejiyaan waxa weeye marka ugu horreysa marka magaalada la yidhaah Afgooye kale iyo tuulooyinka ku dhow laga xukumo waxay ahayd marka ugu horreysaba in boliis lokaal ah iyadoonba timaya jibiraal gaarin booliiskan badan oo jooga loomaba baahnayn in ciidamo military inkastoo ay miliisiya
كهل مالان كي مادين وديسبلين كودي إيو لكن كودي أنو أمن هاي وعن كو إيمن حب إيدان غرامي كو إيمن وعي هيد إيه بوليس روكالة أو إستيكا أي كتر سنتا هاي أبقولي ويلي هاي أو دكا ديبان كبنسك إني بهورت أمان كودي إيه سكورتي دو وإلا وادك مردم إيه حافظه خالد كوبا هالكاسكو اللي جي يعني أما لا غورا بليز ما بنوبه هني أيضا حوج الدولة الغم جعابه وفدرالا خاصة ما بنوبه لكن ماشي شباب تشوفه ما وصورة وصورة هاي وحنا كورا إذا ما بنو واحد هاي سبع نوارنا شباب ك إذا ما بتشوفه يجون من كإنه يحريه هذا كجيرانه بيراها الشباب كتشوفان ويكسر الدوليا إنه يدق على كلام لكن وحصل المقالة وحلو جا إذا ما ذي أميسون كان الجودة إلى يهرب كود يجو حريه هذا كود جرا المركي أوبريشن قليا يهرب كود وهم وحن وحن الله يهرب استراتيجية هم ميلتري يلا كان هال ميلتري إلى هالك كأكالا تنك وحوي يعني حتى وحن مغلي وما ذي حوينا فرماد جو شوي جايو هذا عن اللي يستريني شريت وابكو يكتري وحيري ويلا شتن ويلا شيء ذا عدي إسبارن اللي قتلنا جماعة السنة ويلا شيء ذا معها أنت ويلا شيء معها ويلا شو هرت واحد ويلا الكويم أو تشيبس وكدرة أما كوكفولن قبيل أو إذا ديجان كأنو دارني ميسي أهل أنت شبلين إيه تبرق إيه وحبان الله صوصن إيه كلا تنبين مركب وجوه الرئيس واحد ويان أكشن أه إلا قاهو إذا ما نفرق لك كيسنية ومالها لوجه هاي وما قول لك على عطو ومالش كتلا أمنا الورد أيوه إذا ماذا بليس كاستيت كأي أبكو يكتر سنتاي وحصوها رايح بنا إلا قسم إذا ما مخابرات ونبسو قد وديغان كا وم طبعا وديغان كا سي إيجا نبتو دو دبقال إيو لعلم ميوه كان يكرتا كراي يبو مرك halkaas baan anigu ku tali lahaa waxaan soo ku tali lahaa hadana madama hadba shirkii London uu ka furmaayo agendaduna ay u badan tahay security-ga iyo nabadaynta nabadayntuna waxay ku timaadaa marka law and order uu jiro lagu kala dambeeyo waa tahay marka arintan shirka waa geli doonaa gooni ay u geli doonaa waxaan rabaa inaan mid su'aal kale afgooy ka weydiiyo madaxweynaha shalay wuxuu sheegay inay la socdaan maxkamadda ciidanka taliyaasha booliska iyo nabad sugidda dawladda federaalka wasiirka gaashaan dhiga dhamaantood wuxuu meesha ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan talaabo looga qaado cabashada dadkaas dadkii shaki bay muujinayaan dhowr jeer oo hore madaxweyne xasan sheekh ayaa tagay sheekh shariif ayaa tagay weli waxbana lagama qabanin marka sida ay dawladdu dadka ku aamini karaan maxay tahay sidee loo rumaysan karaa hadalka madaxweynaha in dhibaatadan wax laga qaban karo dawladdu maxaa la gudboon walaahi aniga aragtideyda qof ahaan iyo uqoonta waa aragnimo aan u leedahay ciidamada waagii aniga aan ciidanka kusoo biirayay سيدي يتوان جربانها لبكن أو عيلن أو باديها يتولوين كي يقبلون لغا صوقري يا حلان الوحيرة يا علي بوباي إلى دبل ألف لئي ساجن قف ولبا أود وكل يهي اسمقل كأي الوت ببري مركا فرماج مدحوينا هبدا عصوبة يميد كلمات دي سواحا كجرتي أن لكو واحان وكل يميد دولة شعب بصوت دورتي مي قبيتانك شعب ربيتانك هبدا ربيتانك بدي شعب بصوت دورتي مر هبدا ربيتانك هاي ربيتانك شعب لكو يميد يعني هاي دولة ايتهاي إن دولة يكو ملقار كأها أكهرية يتيح سنو أنكو ملقار عين يا إنه تاني واسوب شعبي هو أركان كاسو
إن حد من ذلك الشرعية الوكالة الضمبين لها إلا يرد أبدا برلمانك فدرالك إلي ومامل كهد الجلو والدولة فرماج أي نسيوانات وغيران مالكان وحان واركا إنو مدحوينه كلا بيه تلابه شرعية أو قيحان أو وحكاني أن بلنقال أن الفلينين نقولين من أكشن واتاي وما سنتهي سيسواشان هدام قويديو تدكو سيديكو آميني كران دولة دان لورتير أيا دولة دي كوري بلنقاضي وسمايين ويوغا سيدر سؤال شخص سؤال آدي آدو في عام ويوان سؤال ماشي قد شرطنا دارو بحاج شرطة مركو أغوه الرسالة دولة دان لب كان أفكوي وقاس كان مركو كصوب تقو بحاج شرطة سيدة بالدولة دان وحيابا ركونا أس آسيا أولغا ربين كصوب بحضو آنان خدتي كوقياسين وحقبت كودة وحاكم إذا سيدة إنستيوشن الله بسو إنستيوشن اسكي مركو كولي هاي حتى ملتل قوة كمت وسائر القاشان دقة كميدة، وحلو بها هي إن كوماند استراتشر كمل تجعل سوء عليو. نظرا واحد لسه أتمنى بدو لبعض أيضا بأخذ الرجال المجال هذا مودشة، لبعض أيضا ولبعض أيضا بوا أيضا بدي حوجة ذلك الصومالية، واحد شرع أيضا ما أي أبو الدبي تابرتي، واحد شرع أيضا ما اللي يري قدر باتابرتي، واحد شرع أيضا ما اللي يري أمازون باتابرتي، واحد شرع أيضا ما اللي يري واحد تابري تركيا. isla bas socdaan ciid walba goorib u taagan yahay ciid ciid ka amar qaatan mal marka meeshaas waxa ka maqan markeedo horaba command structure jaran jaradii amarka dablaha ee dabluhu ku ka qaadan laha sarkaalka uu ka qaadan laha sarkaalka sarkaalka kale uu ka qaadan laha ilaa wasiirka gaashaan dhiga horta taas meeshii ka baqan horta institutional dhisay marka qayb bay ka tahay waa horta taas la dejiya waa hadda marka xagga military kale ka hadlo rugni kale labaad da jiro rugniga soo celinta abniga dalka dalka abnigiisa lama soo celin karo hadaysan dadku wada rabin dadka shacabka ah abniga lama soo celin karo hadii ay guriyaha ugu soo galayaan nimankii lala dagaalamayay inkastoo anigu shakhsiyan aan aaminsanahay raggan lala yeeyaa lala dagaalamaya anigu ma aaminsanay bahalkan liira argagixisada bahalkan adduunka dhul lagu xirtay liiraahdo ma taqaan war on terror إن صومالي وحكا قبان اسمع عمساني وأم بيسي قرر بيسا وحلو باهاي هاي داد كان هو بيسان إلا لدقا لما يو إن هورتا أياغا لفتو دا انتالا نحقرو داد لو درو الانفلتريت غرايو ولا حدا اللي ولا حاجو اللفرو الباب اللي راديو اللي غراعو مركاس وحا إيمان كرتا إن ليس آمينو قدو بكران ربا إن الميشا كدرو وآدي آد مهمة داد بلانا عايز اسكان نغتران قدو بكاس وحوي هاي قدو بكدبه هشيسين أمدو وإن دب له هشيسيا لنبرا أين فهمان إن أي حل أمديهن المير وحوذ ليهين دان أنا قاعد حتى وحان أنا وحوذ لي نسجي دان نقول بحس حقه لسي شيء سنية تصالة وحكو قفلا لحدة بدحوينة كسو الدقي سلا بدر هاو أيا تصالة كو قفلا لحدة بدحوينة وحوين من لحدة بكسو عضان بس ده هرت هل ده لما نهي كرو هدي هل ده كمس عالله هين دي اللي حبيد حوينة ببين روغدين بركة qiraafka iyo cudurku meesha uu yaalo ma aha afgooye iyo balcad iyo dhibaato ka taala halka ugu sareysa uu yaala waa taa injineer waa maasantahay su-aasha ugu dambeysa arrintan 007 aan ku weydiinayaa waxay tahay askariga maanta wuxuu marayaa in laga cararo soomaaliga oo shacabkii askartu dhibaatay u geysatay way dhaceen way dileen gabdhihii way kufsadeen wax ay u reebteen lama arko hadda waxaa leeyahay askar kalaa la samayn doonaa shacabkii iyo askartii sidee la isu fahamsiin karaa sidee ninka shacabka ay uu farxad dareemi karaa askari soomaaliyeed oo labisan markuu yimaado horta nagaro waxa weeye su-aal aad iyo aada u qiimo badan su-aal haddana furfuraysa mustaqbalka wixii laga qaban lahaa arrinta tan taagan waa runoo waxaa jirta malaha aduu berigaa maad dhalane ama muddo hore ama markii dowladdii shibilka ahaayee horreysay ama intii siyaab barre u joogay marka la arko arifli ixtiraam aan la malayn karin ayaa shacbigu hayay iska dhabsaajin iyo waxa yacni waxay ahayd they was elite yacni way u faanaayay
نك أنا عيدا قليل أما أنا سكان نقول يعني دجال بالوجر سقيمة أولها إما كنا صار شيء تي وحويا أرمها الصعدة أو رشيق يرجع جحسنا أو كلا وأركا دتي عيدا كأها أبسي تحسنا واحد كتمي تي وحويا تاريخ تدي وانقول نقول له سيفيل وورك إيه بربر كيدا عين 1991 كي قبائل كي أي سلايين قبائل كو اسم الله ينين إذا مدي واجا جروحي كنورا وقبيلة لولا أها يوحي باليها أي ككن سلين أو هب كي لول إيبي أي كو دلالة كويبا إلى يوم من هذا تاجن هذا روحا معلي يجد دحدو العيدن كل حدوده أي إسقيمة تري وواحد أركس أنا واحد عارين من جلل بسم بريج جلل وحن قال لي شعب يقصي وقد ضيانه وقب قيان دك توتر وطا أما دك عيدن كا من بريج جلل راح والدرجة الجلن كا رما أركو حفيزك حتى على بحد دقل يا كابتن يا كورنيل يا أركين وحويان ألف لي ما أركي وحوتجية ألف له هي ساب جنك هي مركب شغلي السوق بصلاه رب مرتين سراكيشي وهو جاي يسافر وحن هلو وكر مي وسك قرن دون تيني حمر 2012 في مركب دور الصدو لما أتي تنهت لما أتي أبرت سام من جنا من بسن ولن حبك قوية هلو بركوك تتكان أي استجدا يا ولد بسنيا ومن أسكري الدبلاء أو إسان إلى الجلال تاجن وكوكس اليوم وتوت هذا اللي جيش وانو يبدو أنو وصوم مرة يبرق أنت صون لو يهاي يمكن بام تيجي جنك وحين يهو أديك ما بقى هو ح عبء أرتا هو ح عبء سأل درجة كان كنت دبت تاجن لا إسان وقرا دي وطا بركة إسان أديك باشقين يوني الدجالية ماشي وأسكري جني هوش وقبل لها هذا كفاهم هذا اوكي مين اللي يراه وزير كي الممو بسمه تغني الى مضوا كورنيل بوا الممو وان جوغي بركاس الممو هو مركا وزير كي انفورميشن كا يا كوميونيكيشن كي واحد سكول جرت اي بوستا يا مكا مكرم جيتكيس يسوم الترافيك الثاني جنرال كورنيل مدير او ترافيك او حق الحلينيه اسبتورال واحد تقدر يوطن جيبس كاسو تاعي وضطي هرو ارالة سيدي ذوكا وصوم مريو هاي وزير وكسو افضل جانا كو وحي المقرى وصوم هنا كينو سبطوري هي هاد كامير كمبر كفر لي مخايب يوتي ارالة لين كان باجانا نقول لين كو امن تيدي بليفني معنى هاي واقراتي معنى ولين ملتاك زي انو ماشو يغيغسي نخطي مركا كايب دنبين مدانا نيسو شعبي هنا من احترامي يا مبوبي بركي يجي بحلو دي بقى من سكيمينين متى اسمك الكبار وقت كورنيل وما صدق عرفت ان مركا داين انت ابو تشوتشنو ارين كلو مهمه جرت شركه لندن ام كمدحدي وي سو بلاوبتي ان يمادان انت دمنا الى عاوي ايمان دونان شركه كورن واخ بدن باد كلا سوتي ابتدون ان نظارو وقت الشركة لندن كان دعيها وحو دبيا لا شهر لندن كان دعيبا جري لابد يكون يكوبي تبانكي بحلقي ديفيد كاميرون وهل كان مدحدة كاها برايم سرك انجريس كاها ايو شركانو كلا آس آسي شركاس ايام مرنال نقضي سيدا ان متقانا حق انجريس كان كمقليو شركا وحو اركانو شر مرنال نقضي وحي اركان متقانا ان دولة ديكو ميلغار كلا ساري شركا وكدب شركا رود ما بلغو سمي ان دولة ديكو ميلغار لغا ساري waxay arkeen in mataqaana dawlad rasmi ah ay Soomaaliya ka dhalatay waxay arkeen in amniga ka soo reynayo marka maadaama guulaha inta leeg laga gaaray oo horumar laga gaaray markii 2011 kii loo eego ayay waxay ingiriisku dalbeen in shir labaad la qabto Soomaalida loo qabto shirkaas oo ah inuu gaarsiiyo ummada hal qof iyo cod ujeedka shirkan loo qabanayo وما تخانا كريتيريان بدن بالا سوقر لكن اجيتك اقدام بيس اصعدو وعين لبدا كون ايا لباتنك هل
قف يعد اعتمادا مركا بروسيس كيبا هل كان لغو قليا بروسيس كو حكو كومي قايبا فربضا وحاوي وحالغا هل يعرمها سيكيورتكا سيد الله قاتشين لها وحالغا هل يعرمها سياسة ورطي أنا على هل قلي دونو وحالغا هل يعرمها كبشرة نقالها اللو بعيي وحالغا هل يعرمها مهم سنة يدونا نيو بارتنشيب أيال صحيحة صومالي دا أحد يوالي لقليا وحن لقليا انترناشنال كوميونيتي شركان وحا هاقيا برايم منستر كإنجريس كا يو إرقيقا قاس كا يو عنتا يو مدحوين فرماج يهو قامينيا مركا وحا أقود دنبي سوء يدونا شركة هرير سعودة دياس برادة صومالي دا هل كان ديقان يقان عصطادة يكو عجني قابا إن الشرار قاتان و أيقونا أي إنبت كنت صدران ميشان يسي صوماليا لوغا سار لها مرحلة دي هندي كتشرتو مركا قوضب بدا محا أقوى وين و قطر كي من كرتا يسل هذا إن هرتا إن قوضب أقوه الرأي أي سوى قاتان وحاوي إن سكيورتك وحلقة بدلو صوماليا سكيورتك إذا هلك أي تاعد وحلقة بدلو إذا مر لوكا بها تشوغا هطبا إنجريس كان وكا تشوغان إن مريكا كان وكا تشوغان وحال الدونية إن Soomaalida da waxa leeyahay la kaalaya in uu la socdo in zero zero sate ee barnaamij ciidan oo Soomaalida ay soo qortaa jira oo maamul goboleedu ay soo qoreen marka barnaamijkaas ayaa la eegaya waa la tayeynaya in arrimaha suguurtooda arintaas ugu weeyaa in wadanka la xoreeyo laga xoreeyo waxa iyagu arkayaan cadawga horta waa qodobkaas qodobka kale waxa weey wax leeyahay xagga siyaasadda political reform in la sameeyo political reform kuwa maxay in institutionada la soo celiyo in governance fiican dawladda wanaag taas oo ah accountability qofka in lagu la xisaabtamo wax loo dhiibo transparency wax alla wixii la qabanayo lacagta in dabadeha ka timaada Soomaali soo gasha siday ku baxdaa waa in daba gal ay yeelataa oo shilin ba shilin meesha uu ku bax la garanayo marka taasna waxa weeye waa xagga political reformka in mataqana xisbiyadii la soo dhameystiro barnaamijkii xisbiyadu ay ku imaaneen 2022 waxa la rabaa in Soomaalidu ay nidaam xisbiyad meesha ku gasho ee nidaamkan beeleedka iyo waxan 4.5 kan iyo qashinkan hadda socdo in laga baxo laga gudbo dawladda farmaajaan laga rabaa in arrimahaas fuliso oo waa arriba ko adduunka ay ku eeganayaan qodobka saddexaad waxa weeye horumarka dhaqaalaha in la sameeyo waxa la yiraahdo economic reform waana taas tan loo adeegsanayo dadka ganacsatada ah shirkan waxaa jira konta dawladood ba imaanaya waxaa kaloo la sheegay ilaa 12 hay'adood oo international run inay kasoo qayb galayaan dadka beecmushtarka iyana way kasoo qayb gali doonaan wadaw kuwan shirar bay ku barbar wadaan shirkan shir baa ku barbar socodsan kugu sheegaba marka iyadana xagga dhaqaalaha waxaa rabaa in la sameeyo wax la yiraahdo economical recovery soomaaliya inay xag dhaqaale kasoo kabato oo aysan noqon dadka maaragtay ciidankoodii aan biili karaynin haddaan hadalka hadda seer seer satalaha waxa weeye askarigu wuxuu qayma lahaa askariga isagu ka sheekeynaya wuxuu qayma lahaa gurigiisana dab baa laga shido ilmihiisa cuntay helayeen oo ma dhibaatooyin isaguna daryeel buu helayey dhakhtar bilaash buu helayey hadday wax ku dhacaan waa la garab qabanayay hadduu guursanayna dhalinyaraya hataa waxbaa la siin jiray maanta waxa weeye mashaakil ka jirta nin aan shilin gurigiisa dabaa laga shidan ayaa qori loo dhiibay maxaa ka imaanaya xabadiiba wax ku raadsanaya soo waxaad garta maaha marka arinta runtii aad baa la rabaa in looga hadlo qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan sheego waxa weye waa terms and condition waa heshiiska international rabo inuu Soomaalida la galo arintaas in loo fiirsaday u baahan tahay adaar marka maxaad isleedahay arintan khatar ay u tahay horta yaanaan khatar ku tilmaamin balse midaan anigu leeyahay kulli horta meeshii Soomaali uba taliso keligeed waa talada waa lala leeyahay waxaana ku cadaynaya waxaan ay u bixiyeen partnership agreement Soomaalida waxbaa laga sayaxaya waxa laga sayaxaya terms and conditions balse ma hayaan terms and conditions mar arag terms and conditions bal keenaya waa qodobka shanaad ee meesha la fariisanayo terms and conditions waa laga sayaxaan waa tahay waa ku soo noqonayaa maxaa ku daraysaa Cornel 007 waxaan anigu ku darayaa hay waa dhageysatay qodobadii uu noo sharaxay waxaan ku darayaa horta marka ugu horeysa 2017 haddaan ku jirno ilaa 18 waxaa la rabaa inay caddaato
hawsha maamulkan iyo dawladda cusub oo hadda timid iyo baarlamaanada sharciga ka sare iyo ka kore inay dhammaystiraan dastuurkii kala hagayay awood oo ay ka mid yihiin awooddaas ama hag dhaqaalo financial ha noqoto maaliyadda ama ha noqoto security ama ha noqoto haykalka dowladeed ha noqoto dastuurkii horta u ahaa hooyada u ahaa in la saxo oo uu dhammaado ee 17-ka sanadka ugu dambeeyay December isla markiina ay suurtowdo in 18-ka dastuurka haddaan shacbiga loo gudbin uusan dooranin referendum uusan ma dhexgelayo iyadana in si marka uu hirgalo waa in labada sano ugu horeeya operation la yidhaah clean ama sifayn in laysku furo gobolladoo dhan anugu kama hadlayo dadkan haysta iyo kaabka duuban iyo kaa adigu waxaasoo dhan in la dardaro yaa taas oo hadda operationkii uu maraykanka administrationa cusub la wareegay ciidamadan marka uu ka hadlayo la lisayay oo ahaa cusub oo isku dhafka ciidamada macnaheedu waxa weeyaan dhafka uu iska leeyihiin national army mid qarameed in la sameeyo hadda mid qarameed ma jiro mid beeleed baa jira oo lagu magacaabo federaal ama dowladda dhexe oo aan waxba ka duwanayn muryaanta wax qaribaysa wax dhacaysa ciidamkan qarareed marka laba arrimood baa ajendada ku jirto lala tegayo meesha waxa maamulaya oo qayaxaya waa experti anglo-saxon maraykanka iyo european country ingiriiskuna maraykanka ingiriiskuna hormood u yihiin maxay rabaan waxay yidhahaan annagu dhaqaalihii ciidankaa la sameynayo 18,000 ah iyadoo laga halinka badda iyo kacirka oo kacirka waxa dib loogu dhigayaa iyo ka badda awood lama helo haddii markab ama doonyo dhacdo kharash badan gadaal bay u dhigteen laakiin 18,000 oo ciidamada lugta oo taangiyadoodii iyo helikobteradii iyo logisticadii wato miisaaniyaddii bay ballan qaadeen laakiin siduu sheegay transparency waxay rabaan inuu ciidanku noqdo mid ka baxay awood qaybsigii siyaasadda ku dhisnaa ee qabiilka marka ciidanka laftiisu baawa sheerinkii qabiilka abu ku yimid kuwa meelisiida mid aan ku iman taas horta laga hadlayaa tan uu ka booday saaxiibka injineerku oo ahay soomaaliya in heshiis laga saxiixayo wadan soo socda taa waxa weeyaan wax qarsoon maaha waxa weeyaan haddii qol wax kuu qabanayso they have interest danay leeyihin dan bay leeyihiin without dan lacagaha kala bixinaya iyo waxaan oo dhanna maha waxay bixinaya khayraadkaaga ama batrool ha noqdo ayaa lagu qoraya soo maad garan marka danta ay leeyihiin waxa weeyaan resoursahaa si loo soo saaro kambaniyaasha international multinationalka ah oo galbeedka ah si nabadgelyo ay hawshooda u wataan in securitydii la xaqiijiyo gobolladana in satooro ciidanka kuwa 18-ka loo geeyo gobol walba 3,000-4,000 laga keeno oo qayaxan marka gobol walba hal qabiil degan yahay ma jirta moogta gobol walba qabiilo sidii waagii horeba askarta loo soo qorayay inta deganka ugu hooseeya ka minority ka majoraansa waxay ugu maan in si siman loo soo xulo oo la yidhaha 3,000 baad keenayo sidaas ah iban xataa soomaaliland meela ay xukunto buwaadle oo reer waawada waa laga keenaya sidoo kale kuwaas marka laysku keeno waxaa garab socda sida dadku qabaan kuwa hadda milisiga hore laga sii dayn maaye inta tababarkooda iyo shaandayntooda iyo isku dubaridkooda leer way sii joogayaan soo maad garan marka waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa marka horta waxaan jeclaan lahaa in dad experti ah ay dowladdu la socoto ama dhinac ah oo xalaal ah ama dhinac ah
هبينت الميليتري أساس كيس لنا رسورسانا يمكن بنياسنا إنا هبنا يلا نبدأ إسبرتو سوماليا أو حلاقة أي لصعبة ما أنت هداس يزيد 100 year أو مثلا ماشي أبدي 40 هلكا كامل هاي العليق أطيرها طبعا كامل هاي وقت سحيتي قشي الدول و جنريشن كأنت تقول يقول الورد مسا سو ما بقرا مالك وقتها يعني يلتهي وقتها وهي هي قيبي يقدم بي أمرنا أبتدون وحنكو يدين يا هدي شركة نوعا وكلا وين لإمانا يو سو ما هاي دولة الفدرال كريا إن اعتماده وملاحظة ما أمر قبل ديدو أيقو أي دولة وكيل كنغوت سيدة داد بدن أي قبان een way ku qorxoonayd funti way ku qorxoonayd laakiin een waxa ugu maqaala in maamulka gobolada u diideen waa ingiriisku sababta uu gobolada dhan u casuumay waxba ka dambeeyay iska ma casuumeen dadkan wax u dhili laha ee dawladda federaalka ay tabad waxba ka dambeeyay waxa ka dambeeyay partnership agreement ka rabeen la sameeyo ayaa la doonayaa sharciyad loo yeelo in ay saado dhin qolo annagu dukumaan aan jirin in ma taqaana in wixii wax sharci ah oo heshiiskaas la sayha heshiis caalami ah oo sharci ah u yahay oo aad ka bixi karin fursadta loogu yeero waa saas ee way jeclaayeen oo anuu saan maqlay farmaajo uu soo jeedi maamul goboleedyada markuu isugu yeero magaalada Muqdisho in ay dawladdu matasho laakiin aad iyo aad bay ugu soo qaastan in maamul dawlad goboleedka Puntland ayaa diiday san anuu igu xogaal aan magu maqaal ah aan ma taqaan warar hoose ka helay marka waa nasiib darro laakiin si kastaba ha noqoto waxa meeshaan muhiima in waxaan la isku soo dumo waxa muhiima in ma taqaanaa hadda nimankan ingiriiska iyo cadaankan maasha ay gacanta la galeen aad bay runtii muhiim u tahay dowladnimada soomaaliya soo noqoshadeena aad bay muhiim u tahay waxaase nasiib darraa runtii soomaaliland way ka maqan tahay meesha arrintaasu arrin hadda uu carabaabayay seera zeera sate oo ah mataqaanin buuhooda wax laga soo qoray arrintaas runtii arrin qatarteeda la weeyey waxa weeye maanta looma baahna soomaaliya in la qaado tilaabad xisad kicin karta waxaan ku jirnaa marxaladii kasoo kabashada xisadaha waxa waa xilligii soomaaliya arrimaha maamul goboleedyadan hadday dejiso soomaaliland lala hadli lahaa wax kastaba halagu heshiiyo laakiin waa qasab in heshiis la gaaraa waa kastaba ha noqdo heshiiska waa inuu ahaa mid raalli laga wada yahay oo laba dhacba raalli ka yihiin laakiin ninaan joogin baan anigu xukumaa ninaada wadi gurigiisa adigu aadatay kara dad talaabo amar iga qaadanaya dee horta wax shaqaynaya baa soomaaliland baabul bay leedahay madaxweyne leedahay xisbiyay leedahay way isdoorataa waxeeda iyagaa samaysatay soo maad garan marka ninka aan asagii filla soomaaliya ka bixi karin aan hawlwaag socod ku tegi karin hadduu yidhaahdo anaa soomaaliland madax kaa ka war waa iska rawaad soo boogid marka inaan xaqiiqada dhabta ah waxa de facto la yidhaahdaa waxa de facto da miiska yaalla waa inaad mugta marka u leeyahay anaa halkaas xukuumadda juur ku hadlaa macnaha sharciyad laakiin sharciyaddii kuuba socodsadaa meel mari karin marka waxa de facto ah ee miiska saaran inaan soomaalida aanu kala jajabannahay inaan maamul goboleedyanahay in ma taqaanaa cid walbaba ay la taagan tahay shuruudaheeda iyo ma taqaanaa ay leedahay waxba layga badsaday qolo walbaana ay rabto inay waxa iyadu qaadato waa taa abtidoo maasanta ugu dambeyntii ayaan maraynaa korneel arrinta ku saabsan shirka London ma isleedahay wax soomaali wax u tari karaa kasoo bixi karaa aragtidaada runtii haddii ay labada dhinac oo partnershipka ama ha ahaato international community-ga oo UK dowladdu horkacayso iyo dowladda federaalka leku goboladu way socdaane haddii ay qayaxaan oo wixii dee sovereignty iyo territorial integrity-goodii oo resoursahoodii leh wixii la socdaan haddii ay ku salgoynayaan oo waxa kan waa waxa to the people shacbiga iska leeyahay iyaguna ay wakiil ka yihiin haddii ay ku qayaxaan si xalaal ah ayna marar habaamin
لأن أنا أقول لك أن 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 لكن أودي لقاله يصبران تيستقلم تيله إنه لا نهي. وبعد ستة كورنيل وده بين محادث لا راح الشركة وكسب بحكرة صوم على الدنوا. سؤال آدي آدوي وأنا عرفته وسؤال آد وعرك كنت آد بعرفته. أنا وكل واللقبة زير ستة عرفته إن متقارنا أي واحد كسب بها إفادة تصوت هذا واحد هيصنع بس كير. ما كان هنتوا هذا لنا. تدفرقتي لنا تدوحنا سيفل ورك صباحي تدوحنا حتى هب نانكي إن سيفل ورك أنا سيد سبع سومالي كلي مي كلي أنتي رم ودم بدم بس سيفل إسباب بيو الله تصل صدق صل إسليني حتى أنا واحد شرها نان يهب لوجا به ولي أنا قد أبي وأنا قلتني ولي إن واحد أكيسا إن قاب كأي ورق مين أما ملاحظة هاتو أما معمول قبل إذا هاتو كويتشوجا قاب كالله وده الله يبرك أركتو قاب دبلوماسي الله موضح الله صومالي وحوه حدا كيسا نيو السيرها وحكو سو قرية ويب سايت بكو سو قرية وحي وقبي منع ها قاب كاس قاب كي دولي قاها اما مامو القبالات بحو قابي الى عدو لتقية نينك مدحوينها مامو القبالات كلب سيسا ايا دا عدو لتقية ماشي هوس لو وضح اللي لها كنالة سياسة اللي عبوري لها وحي اي قاب دولي او اكان لها ايان مركا انو وحا اي بوقت ان قاب كي نقل دي لكن وحا اسلاية شركاني انو وحي وبدا صحي دونو طريق qayraadka baa la qaybsaday waad ogtay maalintii waati ee xamar la isku tagay qayraadka waa la qaybsanay waxaan iimaanaya shirkadaha ugu waaweyn ma meesha iimaanaya konta dawladno iimaanaya dawlad kasta oo qayraadka Soomaaliya wax ka rabta waatay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynay arrimo muhiim ah oo ku saabsan shirka London ka dhacaya ee Soomaalida iyo beesha caalamka dhexmari doona iyo sidoo kale arinta ku saabsanayd safarkii ugu horeeyay madaxweyne Farmaajo uu ku tagay degmada Afgooye iyo dhibaatada dadka ay ka cabanayeen ee ku saabsan ciidamada dawladda ay ku sugan halkaas waxaan u mahadcelinayaa oo maanta studio-ha nagu soo booqday Colonel Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo ku magac dheer 007 oo ah khabiir dhinaca military-ga iyo siyaasadda Soomaalida aad ula socda sidoo kale waxa barnaamijkaasina aan maanta uga mahadcelinaya Abtidoon oo in badan aad kala socoteen Skype-ka isagoo jooga Sheffield balse maanta London yimid oo studio-hana nagu soo booqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadaya barnaamijkii waa naga inta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay waxaan noo farsameynayay Maxamed Yare inta aan barnaamijka la mid ah ku kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh